السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دد بدنا السويدين محيلا آموس انتاين سنة عائلة تاعك انتاي مالي مقلا هرتا مالي مقلا ها إيما يأيسو قرأ إن شاء الله. دد بدنا باكل السويدين محيلا آموس انتاي وحن لا آموس انتاي أنا أردن ولي مسوق قلين واكو مركا هرتا دماتوا إن سلام يا سلام قاليا إنو سلام يا walaalahayga qaaliga ah aad iyo aabba ini salaamayaa. Salaam kal iyo laab ka soo gooday dhammaantiin. I love you waan leeyahay ana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka qaarkood hadal bay iga sugaayeen maasha allah. Laba waa u soo galay maasha allah. Sadaqadii dadkii la baxay soo diray maasha allah, iyo intii aan soo ururiyeyba imaamka weyn ee sheekh axmed ayaan dhiibay. TV-ga aad ka daawan doontaan Siyaaro Washington insha Allah, anoo lacagta u dhiibay sheekha, lacagtina waxay noqotay $1,007. Lacagta horeyn haynay waxay ahayd $576. Dollar badan baa ku jiray, waad ogeydeen baan umalaynaya. Markaan ku noqday waxay noqdeen $7. $6 ahayd moogtay, $7 noqotay masha Allah. Marka lacagti waxay noqotay $1,007. Sheekhana talab kabsiye oon dhiibay maasha allah. Meeshii baan ka qayb galay, run ahaantii dadkii oo dhan emotional noqday, waa la wada ooyey. You cannot imagine because xanuunka meesha yaalla ayaa taa ahayd, oo qof walba dareenkiisa ayuu ka hadlaayey. Inkasta oona nasiib u yeela inaan ka hadlo oo maxay ahaydey warqad laysku diiwaangelinayay oona warqadaa ogeyn. Waan jeclaan lahaa inaan anna fikraddeyda ka dhiibto, laakiin nasiib uma yeelan. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maadaama lacagtii gudbiyey imaamka weyn sheekh axmed ee Siyaaro ayaan u dhiibay, tirakabsiiyey insha allah haddii alla idmo. TV-gaasaanad iga daawan doontaan haddii alla awooda raalli ka noqdo. Taa halkaasaan uga baxayaa maasha allah. Intay dhimateen alla ha u naxariisto, inta xanuunsanna alla ha noo caafiyo. Habeen baa waxaa dhacday fiidow baan soo geliyey, oo intayna dhibaatadani dhicin ka hor ayaan soo geliyey, oo maxay ahayday gabdho dharna xidhan haddana aan xidhnayn. Qaabkaan caawa usoo labistay dad badan baa kulays weydiinaya. Run ahaantii diracan markaad u jeedaan aad buu u qurux badan yahay, laakiin jirkayga maxaad uga jeedaan? Gacmahayga iyo facekayga, waxyaalahana aad u jeedaan waa shayne. Diracan run ahaantii haddaan saa u qabto caadi baa loo arkayaa qofka ku dhex jira. Marka waxaa rabaa dadka dharka madow jecel inay xidhaan, aslanba aroos haddaa tegi iyo haddaad baadhi tegi, waxaa ku fiican inaad soo gadato finaanad madow. Finaanada madow hoostaad ka xiranaysaa, jirkaagi lama arkaayo. Run ahaantiina haddaad madax qaawisan iyo haddii kale kulli waa choice-kaaga. Ani laakiin waxaan jeclaa inaan madaxayga qarsado. Qaabka u labisanaysana kulli aday ku taalaa, laakiin waxaan uga dan leeyahay duruucda waxaa batay aadka dumarka cawradooda looga dhex arkaayo, oo de gabadhi markii kamaradii lagu qabto jirkeedii baa banaanka yaala. Marka si ayna dhibaatooyinkaas oo kale kuugu dhicin intii ugu dhacdayna aan ka xunnahay, waxaan jeclaan lahaa inaad finaanad aad soo gadato oo maaragtay iskana ah, mara iska fudud oo maaragtay jirkiina ku asuraysa, finaanad iskana dheer ah. Cid dareemaysana malaha jirkaagii oo muuqdaa ma jiro, maasha allah jirki wuu ku asturan yahay, maradiina korkaad ka xidhan tahay. You can go marka maxayda gurti goobaad iska tahay. Taan waxaan ka waaninayaa waxaa batay bulshada maanta ku badan gabdhaha iyagoona sugayn sawirada laga qaadanayo, dirci bay ka helayaan, way iska xiranayaan, gabadhi iyadoon warka haynin ayaa video laga xadayaa, kadib facebooka lasoo dhigayaa, gabadhi saasaa lagu ceebaysanayaa. Marka intayna kugu dhicin ka hortag dhibaatadaas, intayna kugu dhicin mara qurux badan baad soo gadatay oo khafiif ah. Hadday caddahay finaanad cad u soo gado, haddii cagaar tahay finaanad cagaara u soo gado, kalar kasta oo tahay haddii aad marada ka hesho u soo gado finaanad u eg exactly si aan jirkaagu uga muuqan. Marka maradii markay isku eeg tahay lama kala garanayo. Hadda aniina finaanad xidhanahay, in kale qofkii ag jooga ayaa sheegi kara.
because wax la iga dareemaayo ma laha. Jirkaygi ma muuqdo, baadhigaygi ma muuqdo, waan isla wada madoobahay. Waxa laga arkaya waa facekayga iyo gacmaha. Stylka marka aad u labisanayso aaday kolle ku taalaa ani, laakiin waxaan dhilaa marka aad madow xidhanayso waxaad xidhanayso dhanba madow ha ahaado. Waa siduu qaabka kuugu soo bixi lahaa. Green haddaad xidhanayso, waxyaalaad xidhanayso ama jinjin ama waxay doonta ahaado, waxa u eeg xidho insha allah. Choice-ka aadaa iskale, saa rabtaa u xidhan kartaa iyo sidii aad ku qurux badan tahay. Marka duruucda khafiifka ah ha la iska dhowro, ha la iska ilaaliyo. Gabadh walbay markaad xidhanayso, you have to make sure inaad maro hoosta ka xidhato. Xitaa haddaadan awoodin kalarkeeda, ha ku bixin marada keligeed, wax hoosta ka xidho. Waxaa kaaga xun ceebta iyo cayda hadhow bannaanka lagu soo saarayo. Khaasan waxaa ku badan tahay dhalinyarta Afrika ayay aad ugu badan tahay. Kuwa Mareykanka waxoogaa way ilbaxeen, attentionkooda iska badan. Kuwa Yurubta oo kale attentionkooda iska badan. Waxaa iska jira dad qurbaha ka tegay oo maaragtay dhalinyartii waxay rabaan kasoo qaadaya, iska soo gelinaya, ama dhalinyar waddankay ku nool oo de waxan TV-ga iyo waxaa fiirsanaysa oo adduunki la haysata. Marka walaashayda Soomaaliyeed ama walaashayda Muslimkaay, jirkaagu suuna u muuqan xidho mara hoosta ka astureysa oo wanaagsan, si una jirkaagu bannaanka aan ugu soo bixin, because qof dumaraa tahay muraayad baa tahay. Muraayad hadday wasakhowdana way maxay, muraayad hadday jabtana ma soo laabato. Marka muraayada markay wasakhowdo waa la tirtiraa, waad og tahay. Marka gabadha cayda saasoo kale u tahay, marka yeena lagu wasakhayn. Always make sure inaad dhar wanaagsan aad hoosta ka xirato. Duruucdan khafiifku way socdaan, waa nooc walbay leeyihiin, kalar walbay leeyihiin. Haddaad hooyo tahay, haddaad gabadh tahay, waxaad dooni ahow, please please make sure inaad maro hoosta ka xidhato, because waan ka naxaabo markaan arko baraha Facebook-ga gabadh intaa jirkeedu qaawan yahay oo calaamada lasoo saaray. Marka ikhtiyaarka kolle adaale saa u labisanayso, laakiin waxaa iga waanaa walaashay inaad insha allah bidmillaahi kariim aad maro hoosta ka xidhato ood silaaliso. Sidoo kale waxaan rabaa hooyooyinka arooska aada ama dumarka arooska aada, waxaa jira marka aad buraanburaysaan ama se aad boodaysaan, dabadiina kamaradda ayaa lagu qabtaa. Marka dabadiina saa laga dhigaa, ma fahanteen? Waxaa war haysaan ma laha, Snapchat ma lihid, waxaa laga yaabaa Facebook ma lihid. Daacad baad iska tahay, aroos baad timid, qof waali maaragta waalidaa tahay, cid kaa duubaysa ma ogid. Inukuna isku badnaada, weliba khaas ahaan dumarku markay maaragtay boodayaan, meenas ma aha. Marka meesha aad boodayso haddaa wejigaaga qariso, no, adoo meesha iska taagan oo relax garaynaya ayaa lagaa qaadi karaa sawir. Chiniska markaad meesha soo gashaa lagula eeganaya, kadib adoo dabadaada aad u ciyaaraya ayaa la leeyahay, heble hooyada say u shidantay, fiiri adi fadeexad iyo cayb. Marka dad xumaanta jecel baa jira, I don't know why they doing that. Dumarka waxaa la talinayaa markaad arooska tagtaan eed boodaysaan, you have to be careful, you have to be careful, because dabadaada waa lagu soo dhadhaweeya. Social media ka baqanaysaa, laakiin goobaha arooska markaad tagto, you need to be careful, attentionkaagu ha badnaado. Midda labaad, koonaha istaag, gudaha arooska ha u gelin, waa meelaha la iskaga faa'iideysto. Laakiin haddaad koonaha joogsato, cidi kama faa'iideysan karto, because qofku waad u jeedaa, lagumana xadi kara. Marka waxaa dhibaatada keenaya waa la mirqaama, durbaana lagugu dhufana, waa ku dhex jirtaa meesha, ma garatay? Marka waxaa leeyahay dadka khaladkaa samaynayana ha iska daayaan. Dumarka Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, yaan waxaa lagu sameynin. Dad baa fanka dhiganaya, dad baa maxayhiday suxun u gelaya. Sidoo kale waxaa jira sawir baa lagaa soo qaadaya, suxun baa lagaa dhigaya, kadib Snapchat baa lagugu soo tuuraya ama Facebook baa lagugu soo tuuraya. Weliga qof aadan ku kalsoonayn sawir ha la gelin, taana waan kaala dardaarmaya. Midda labaad, sawirkaagu mid ha ahaada adiga kugu eeg, yuuna kaa baxsanaan. Qofkan bila aadanka ah waa isku dhici kartaa, wax walbaa dhici kara. Haddii aad sawir qofkaa la gashana ha ahaada sawir aad ku qanacsan tahay ood isleedahay, dhibaata hadhow kaaga ma iman karto haddaad lacala qofkan isku dhacdaa. Taana iska ilaaliya. Attentionkiina always waa inaad soo jeedisaan oo ma aragtay aad ogaataan waxaad samaynaysaan iyo waxaad qabanaysaan insha allah.
ee waa iga dardaaran walaalnimo iyo waalidnimo iyo wanaag ayay iga tahay. Dumarka Soomaaliyeed waan jeclahay, laakiin hal hal xun ayaa nagu jira oo ma aragtay chance kugu reebaya, waan kugu raadsanaya. Marka inta xunna Allah ha caafiyo. Marka waxaan leeyahay isku badnaada, is ilaaliya, khaasaan goobaha aroosyada markaad tegaysaan. Always be careful guys, insha Allah, biidhmillaahi kariim. Waxaanan inigala qayb qaadanaya haddii Ilaahay idmo barnaamij gabar Soomaaliyeed oo walaashe ay soo wado, ayaan rabaa inaan kaana ka qayb qaato insha Allah. Kaana Ilaahay ma aragta hadalkayga hadalsan Allah ka dhigo, qofkii u baahan uu ka qayb qaadan doona insha Allah. Marka waxaan in leeyahay nacam qaabkan caawa u soo labistay waan inii sheegaan u malaynayaa. Marka saas aan u soo labistay, kulli ma jeclaan lahayn inaan sidan isku soo bandhigo, laakiin waxa aan ka xumaaday dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee walaaladay ee bannaanka lasoo dhigaayo, gabadhii oon ugu talagelin wax xun laga bixinaayo, commenti xun laga bixinaayo. Inkastoo ay Soomaalidu tiraaho kor dumareed kaba isma dheera, because iyadna waa dumar, ana dumar baanahay. Marka waa ka xumaanayaa gabadh Soomaaliyeed oo walaashay oo ceebteeda bannaanka lagu wadwado. Marka waxaan ugu soo talagalay inay iga faa'iidaan, isnana ilaaliyaan. Ha la gelin haddii aad aragto goobo gabdhuhu ay sawiro iskaga qaadqaadayaan. Please ka fogow. Haddii kale xadha u toole, waxaa kugu iman karta inaad sawir laba filaana lagaa qaado, adoon war isku haynin. Marka haddaad aragto qof sawir qaadaya, always make sure maadiga qaadayde, weydii. It's good inaad weydiiso ama ha lagaa xanaaqo ama yaan lagaa xanaaqin. Naftaada protecti garay, is ilaali, because qof dumaraa tahay. Weydii maadiga qaada haddii xanaaq iyo haddii kale. Dad xanaaq ayaa jira oo run ahaantii ka gubanaya runta, laakiin weydii waxaad tiraa walaal ani ma jecli, ma sawir baad iga qaaday. Taana ogow. Sidoo kale markii guryo la iskugu imaado oo gabdhuhu iskugu imaadaan, sawiray badanaa isla galgalaan oo iska qaadaan. Be careful, ha samaynin. Ma jecli ku dha iga daa, walaal diyaar uma ihiye. Cidna kuguma qasbaysa ilaa aad ogtahay sawirkan sawir aad ku qanacsan tahay inuu yahay maahe. Qofka saaxiibka ah ha kaa qaato sawir adna aad ku qanacsan tahay qofkaasina ku qanacsan yahay. Haddii aadan ku qanacsanayn, diid, waxaad tiraa diyaar uma ihi. Insha Allah, taas waa waanadii walaashiin. Waxaana iniga tegayaa sidaa iyo habeen wanaagsan. Intan dib u kulmi doono insha Allah, barnaamij fiican ayaan loo soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo insha Allah. Dhammaantiina waan idin salaamayaa, waxoogaana waxaan iska ahay because anoo sidan u dhan inaa soo galaba jeclay, laakiin waan jeclahay. Maxayda waana ku faraxsanahay waqtiga qaaliga inala qaatay. Insha Allah, intaan dib u kulmayno waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyowgana waxaan inaga codsanayaa insha Allah u sheer gareeya walaaladeen si ay uga faa'iidaan hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaan. Please sheer gare adoo raalli ah. Kole ikhtiyaarka adaa iska leh, laakiin waxaan jeclaan lahaa waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Kole waxun ma faafinaysa waa wax ajir iyo xasanaad aad ka helayso. Maad jeclaan lahayd walaashaada hooyada macaan ay dhashay iyadoo qaawan oo baraha Facebook la dhex wado, haddaa wiil tahay iyo haddaad gabadh tahay, ma jeclaan lahayd? Waa maya su'aashu. Naf walba naftaada ka soo qaad, isqanjiiri soo danqan mayse, waa saas oo kale. Marka gabadha Soomaaliyeed iyadoo qaawan baraha Facebook la dhex wada, waa qof dumara oo sidaadoo kale oo cawra ah. Haddii aad aragto gabadh Soomaaliyeed oo qaawan oo la faafinaya, ha sheer garaynin. Ani hadda fiidiyowyo waxaan hayaa hablo qaawan oo mudh ah oo siday hooyadood uga soo baxeen, inaan sheega ma jeclayn, laakiin gabdha waxaa jira waxyaalaha lagu sameeyo. Waana ka xumahay fiidiyowgaana ma bandhigo, cidnana ma tuso, laakiin qofka oramaarig waan balo gareeyaa. Qofka waxaa ii soo diray waan balo gareeyaa, because waa qof xun, qof wanaagsan ma aha. Gabdho badan oo saa lagu sameeyey ayaa jira. Gabdhahaasi khaasahan waxa u badan yihiin waa gabdho Afrika jooga. Nimanka waxaa sameynaya waa niman qurbaha jooga. Gabdhaha Afrika jooga, please please, nin haduu ku dhaho video ii soo dir, do not accept it. Ha ka yeelin, iska diid walaashayda qaaligaaye. Iga raali ahaada.
because markii aad wax ka hadlayso insha allah walaalahay iga raalli ahaada, because dad badan oo iska dhib badan baa jira. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, qof hadduu ku dhaho video ii soo dir ama jirkaaga ama waxaas walaashay ha u dirin, because waxaad ogaataa ninkani ninkaaga maaha, ama wuxuu doonaha ahaad ama qoto qoto ha kugu meersado, walaashay ha ka yeelin. Please please, ama ha ku qabo ama yuuna ku qabi, weligaaya allaha nin jirkaago banaan ha ka yeelin inaad u qaawiso oo inta video ka duubto aa u dirto. Samayni sidaas. Markaas fiidiyowyada aan hayana waa diliid gareeyay, ilaah baa iga sareeya, waan ka naxay, aabbaana uga murugooday, waan ka ooyay. Waa gabdho yar yarba u badan yihiin oo ilaah baa ku dhaartee, wallaahi ilaah baa ku dhaartee, isay hooyadeed uga soo baxday ayay yihiin, oo wallaahi oo billaahiya oo mare ayna xinayn. Gabdhaha sidaa lagu sameynayo waa gabdho yaryar. Markaad agekooga iyo facekooga fiiriso, waa gabdho yaryar. Please, hataa Mareykan joogto iyo haddaad Afrika joogto, gabdhaha Soomaaliyeedo is-ilaaliya. Nimanku hadday ku dhaxaan sawir ii soo dir, fiidow ii soo dir, please ha ka yeeli walaashayday. Hadalkayga ha ku galo, maqal walaashayay. Niman xunxun baa walaal jira. Gabdhaha waxaa looga faa'iidaystaa weliba Afrika jooga. Waan ku dhoofinayaa, meel baan ku geynayaa. Walaashay ninku hadduu waxaa ku dhaho, waa beenaale, waa beenaale. Walaashay ninaan ku qabin oo ninkaaga ahayn, noloshaada iyo mustaqbalkaaga ha u duminin. Hadhow wuu ku ceebaysanayaa, YouTube-ku ku gelinayaa, meel walbuu ku dhigayaa, wax soo geliyayna lama garanayo. Intay taasi kugu dhici lahayd, iska ilaali walaal. Video ha u soo duubin, hana u soo dirin. Waxaan u malaynayaa dumar hore inay ka hadli in kale ma aqaani, laakiin arrinka waa arrin aniga dareen badan igu dhaliyay markaan arkay fiidiyowyadaas. Waa arrimo aad aan ula xumaaday, because anu hooyaan ahay, qof dumaraan ahay, aniguba ma jecelnaan lahayn aniga oo qaawan inaa baraha Facebooka lay dhex wado, because qofka dumarku waa muraayad. Muraayadda haddii wasakhowdo ama jabtana soo noqosho ma laha. Marka gabdhahan la dardaarmayaa, waan ini baryayaa, ama saygaaga ahaada ama wuxuu doonahaada, noloshaada naftaada mooye naf kale ha ku aaminin. Sawir ama aad qaawantahay, maxaabad iskaga qaadiba sawir aad qaawantahay? Damiirka ku siinayaa markii hore qaldan. Iska ilaali walaashayay, jirkaaga ha qaawinin. Mar walba asturaada ku dadaal, mar walba isqari, mar walba xishow. Nin hadduu kuula imaado jirkaaga iisoo duuba iisoo dir, walaa ninkaasi guurkaa ma damacsana, ee waa gaabsi. Ninkaasi mustaqbalkaa ma damacsana, ee laaki uu ku ceebaynaya. Iska ilaali walaashayay, niman waxaa jira life kuusoo wacanaya. Markay life kuusoo wacdaan, noloshiina video life ah ha qaban haddaad qof dumara tahay. Sababta tahay wuxuu kaa rikoord garayn karaa taleefanka, waa ko uu kaa rikoord garayn karaa codkaaga, hadalkaaga. Sidoo kale kamarada ayuu geeska ku dhejisanayaa, kadibna waa lagaa rikoord garaynayaa, adna waxba waruma haysid. Waa hadalkaaga control, waxa weeyaan. Sidoo kale maxay yidhi control ina video haddii lagaa soo waco ha qabanin. Iska ilaali, noo ku dhe diyaar uma ihi. Caadi iila hadal. Marka aad taleefanka ka hadlaysana, be careful. Niman ayaa jira oo waxay rabaan ku hadlaaya. Haddaad gabar wanaagsan tahay, taleefanka toorali waad ku daminaysaa ninka xun. Warbax waad leedahay, saqajaanyow. Adoo kale weligeyba ma aragay, laakiin qofka waxaa yaqaana uu la sii soconaya. Marka waxaan leeyahay gabadhahay, is ilaaliya walaalahay. Niman waxaa jira wasakhiin ah oo ay ah, ragoo dhan maaha, laakiin in xun baa ku dhex jirta oo dhaqan biis ah, oo ilaahay iyo nebigoogaba aan garanayn, oo dhaqankii garanayn, oon diintii garanayn, oon garanayn. Gabadh Soomaaliyeed inay dhashay, inay la dhalatay, inuu dhali doono, inuu u dhexi doono aan garanayn. Walaalay, diinteena aan ku dhagno, haddii aan gabdhaha nahay ha lays ilaaliyo. Waxaa soo baxay niman bahal ah, bahal ah, gabdhaha waliba khaasan Afrikaan la sii hadlaya. Please, nin video life na ha kala hadlina, video aad leedahayna ha u soo dirina. Sidoo kale waxaa jira Snapchat-kan rabaa inaan ka hadlo. Snapchat-ka waxaa jira gabdho nimanka luuqa wax ugu dira. Markay luuqa wax ugu diraan, hadhow toole baraha Snapchat-ka ayuu soo gashanaya. Ninkan hal Snapchat ma laha, wuxuu haystaa dhowr Snapchat.
snapchat buu haystaa, intaa snapchat uu haysto adi hal mid ayaad saaxiib kala tahay, laakiin isagu qaar kaloo badan buu haystaa, kuwaa kale ayuu ku gelinayaa. Ogaanteed lahow, iska ilaali. Habla badan oo waxaan ku arkay YouTube-ka ku jira oo wallaahi aa kanaa imagine qof aa wanaag ku ogeyd oo ficni ku ogeyd ah, haddana waxu markaad ku aragtay how do you feel, way xun tahay. Marka waxa weeyaan hala isilaaliyo, gabdhaha luuqa nimanka waxbaha ugu dirina iska ilaaliya. Waa jaanis lagugu gaadi karo, waa lagugu abayuusi karaa, waa lagugu cagajuglayn karaa, wax kastaa kugu dhici. Toorali nin message iyo snapchat waxbaha uga dirin. Be careful. Qofka haddii inaad la kulanta rabto personal ula kulan, codkaaga ayuu hadhow record garaysanayaa, bulshada ayuu kusoo dhexdhigayaa. Maxaa kaaga imanaya? Ceeb iyo fadeexad ayaa kaaga imanaysa. Gabadhii wanaagsaneed ee fiicneed intaasaa lagu ceebeynayaa. Iga raali ahaada. Sax. Marka insha Allah gabdhaha u isilaaliya, inta snapchat kale, inta facebook kale, messenger-ka video waa lagaa soo wacaa 100%. Waa lagaa soo wacaa. Sidoo kale maxay ahayday, inta le maxay ahayday, whatever ogu aad haysato, be careful. Be careful, is ilaali walaashaye, is ilaali. Ani walaaltinimo iyo wanaagan halka u soo fadhiistay, wallaahi baa ku dhaartay maalin ayaa hadalkayga aad xasuusan doontaa. Is ilaali walaal, walaashayda qaaliga, waqtigayga wax kale uma gelinayo. Waa naxdin aan kaa naxay iyo walaaltinimo. Wax yar iga raali ahaada. Insha Allah. Wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii intii gadaal ka soo gashay iyo intii kusii jirtayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Marka walaalahayga qaaligaayo, waqtigayga qaaliga, waxaan idin siiyey wanaag iyo walaaltinimo iyo kor dumareed kaba isma dheera. Aniguba dumar baan ahay. Nacamsaan wuxuu dareemaaye ayaad inukuna waxu dareemaysaan, sidaan xumaanta u dareemaayo ayaad inukuna u dareemaysaan. Marka is ilaaliya. Maanta waxa weeyaan waqtiga aan ku jirno, wallaahi waa sama aakhir. Nin walbo allahaaga u boqo, nin kasta allahaaga u boqo, wallaahi billaah adduunku waa sama aakhir. Walaal waa la isrogaya, isnaara iisi. Qof walbo dambigaaga yarayso, qof walbo allahaaga ka boqo. Wallaahi maa caleysh adduunya, adduunyada waa laga tagayaa. Nin walbo waxaad ogaataa il yar oo saddex usula inaa lagu dhigaayo. Fiiri dad badan baa ka daadan doona marka xagga alla aan ka hadle. Saddexdaa xusul ee lagu dhigo: camalkaaga aad adduunyada ku qabsanaysa aakhara kaaga horeeya. Remember that. Aakhara marka aad dhimato, camalkaagoo kaliya ayaa ku raacaya. Hooyo kuma raacayso, aabba kuma raacayo, wax ku raacaya malaha, waa camalkaagoo kaliya. Walaashayda xumaanta samayn, walaalkayga xumaanta sameyn. Ogow, maalin aan maanta ahayn ayaa lagaa jaraya. Alla subxaana qaadira, xasuusan mar walba. Haddii aad rabto inaad waddada toosan ku dhaqanto, allahaaga ka baq marka hore. Qof muslina weligaa hadhibin, hadhibin, allahaaga ka baqo. Waxa weeyaan wanaaga ha lagaa helo, ummadda islaamka ammaan ha kaa hesho. Haddaad wax u siyaadinayso, ajir iyo xasanaan aad ka raadsanayso, waa halkeega. Walaal dadkaaga waad u faa'iideyn kartaa. Hadalkaaga waxaa laga yaabaa dad badan inuu anfaco oo ma aragtay uu isbeddel ku rido. Hadalku ma aha wax been been ah, ee hadalku waxa weeye waa mid meel dheer gaadha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhagna meel dheer bay ku dhacdaa. Macnahayga waxaan ugula socdaa, wanaaga haddii aad faafisana uu faafaya, xumaanta haddaad faafisana uu faafaya. Ilaaha subxaana qaadira, jidka xun iyo jidka wanaagsanba uu ku kala sheegay qur-aankiisa ayuu noogu sheegay. Marka waxaan la hadlayaa dhalinyarta sida xun u dhaqanta ee gabdhaha ceebaysata, please please, hablaha ha ceebaysanina, iska dhaafa, alihiinana ka baqa. Gabdhahana waxaa leeyahay, walaalayaalow, isilaaliya, isilaaliya, kor dumareed kaba isma dheera. Haddaad yar tahay, haddaad weyn tahay, please is ilaaliya.
الله هدو رال نغو نغضو إن شاء الله وحاربا في دوغن إناد سي شير كريسان أني غنواني نغا تغايا إن شاء الله وحوية إنت ندبو كل مدونو لمان تينوان السلام يا إنت إتاقر سن سولك هاي سو سارتو إنت إتاقر سن عربا إنا أركو إن شاء الله ولا لا هايغا واني نتشعل هاي أنو حوية هو يبيسي شكرا ويا دمانت واي نسلام يا انت اتاغر سنة ربا انا اغاضو سولك لوفك ما شاء الله ولا وكفر احسن حي ما شاء الله ما شاء الله thank you والله ادبا امهات سنتهين thank you ادبا امهات سنتهين واني نتشعل هاي I love you انا ورنا هانت واي اسكا قلبي تلح سنة حي وحيرا وحن هدا اركوان قرع ما emotional اسكا النقضاء دمانت وحن لي هاي I love you ما شاء الله ما شاء الله إلهي جنة ده هاي نجيو إلهي جنة فردوس دمانتين الله هاي نجيو دمانتين الله هاي نجيو آمين يا ربي آمين يا ربي آمين يا ربي ما لنتين صدقة ده سو أروري ريا عجيب أيو إلهي إسيي ريا ده كوريوذي إن هلكن كمشي غاي والله بالله ريا عجيبة الله سبحانه قادر أي إسي حدان إني شيغو وإيغو برايسا مركا ما شاء الله ريا في عم أيو الله سبحانه قادر إسي وانا كفر أحسن حي آمين يا ربي آمين يا ربي چندانو بلما دمانتين ما شاء الله چندانو بلما واليني چعلا حي dumarkaan jeclahay wiilashaan jeclahay intana waxna allah noo soo hanuuniyo insha allah wiilasha dhana ani macaaya inta xun leh ka hadlaya ee gabdhaha maartay fiidiyowyadooda banaanka iyo meelaha ku tuuray unbaan ka hadlaya yaa layga xanaaqi khaas ahaan ragga inta xun u baan sheegayaa raggu iskuma wada jiraan dhammaantiina waan ina salaamayaa maasha allah gabdhaha wanaagsan qarallahay nasiiyo انت هوا ذا آنكو كل مدونو عاو ساسا نيني قتقيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.